Bandiga buugaagta ee New American Book Fair ayaa lagu qabtay library-ga Carroll Road ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaa soo abaabulay adeegyaal bisho ay ka mid yihiin Kowsar Muuse, Imran Malik, Deba Odia, iyo waliba kuwo kale oo ka tirsan New American Leadership. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda xafiisyada dowladda sida xafiiska duqa magaalada iyo waliba xubno ka socda jaaliyadda Soomaalida Columbus. Waxaa lagu soo bandhigay buugaag ku qoran luqado kala duwan, inkastoo aanan arkin wax buugaaga oo ay Soomaalidu qortay oo halkaasi la keenay, balse sida kale jaaliyaddu waa ay ka soo qayb gashay. Waa markii ugu horreysay oo la qabto bandhigga buugaagta ee New American, waxayna abaabulayaashu ii sheegeen in ay barnaamijkan sanad walba qaban doonaan, isla markaana ay ku soo dhoweynayaan dadka maskaxdooda tuujiya ee ayagu markaasi qorayaasha ah, qayb walba ay ka socdaan, luqad kasta ay ku hadlaan, iyo weliba din kasta ay haystaan. Qaar ka mid ah abaabulayaasha iyo weliba dadkii ka soo qayb galay oo aan qaarkood meesha kula kulmayna. What an exciting day to be here at the Carroll Road Library to celebrate the New American Book Fair. Thank you to the New American Magazine, DEBA, and all the committee members that put this together today. It is a wonderful opportunity to celebrate the diversity and the cultural art that is here today and being represented by so many different artists and their backgrounds. So we're super excited to be here for the inaugural New America Book Fair. Look forward to many more to come. Thank you for the opportunity, and we hope that people start to participate, come out and get a book at some point in time, because they will be here in the library forevermore. Thank you much. And waxaan halkan isugu nimid munaasabad lagu soo bandhigayay buugaag oo uu marti geliyay journalka la yiraahdo New American Magazine. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado oo aan ka soo qayb galo aniga oo matalaya degmada Columbus. Maxaa la yiraahdaa barnaamijkan madax ka ahay oo xiriirka bulshada, The New American Initiative. Waxaanan ku taageernay dadkii taageeray baan kamid ahayn qoralayaal tiro badan, dad badan oo qorayaal ah ayaa buugaa qoraya waa soo bandhigay oo dhammaantood asal ahaan muhaajiriin ah. In wax la qoro xigmad weyn ayaa ku jirta. Allah subxaanahu watacaala waxa uu aayadda qur-aanka ugu horreysa soo dejiyay waxay ahayd iqra, in wax la akhriyo oo la qoro, dadkana lagu wacyigeliyo. Waxay dhistaa maskaxda bini-aadamka, waxay ka dhigtaa bini-aadamka mid fakiraya, si wanaagsan u fakarayo. Waana arrin aad iyo aad u mudan in la dhiirigeliyo. Mid markii ugu horreysay way jiraan walaalayaal badan oo qorayaal hoo si gaargaar usoo bandhigay, laakiin dadka muhaajiriinta oo dhan laisugu yeero. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka hada, gaar ahaanna xafiiskayga inuu taageero, aad baan ugu faraxsanahay oo aan dhiirigelino howlaha noocan oo kale ah. Waxaa furmay barnaamijkii New American Leadership Academy sanadka 2023 oo furnaanaya ilaa iyo bisha November 18-keeda. Waxaana laga heli karaa xogtiisa iyo macluumaadka dheeraada columbus.gov/nala oo macnaheedu yahay columbus.gov/nala. Maalin wanaagsan. Maanta ay tahay maalin Sabti, waxaa ka dhacday xaflad ay isugu yimaadeen qorayaasha maaragtay adduunka meel kasta ka yimid oo book fair weeye. Waxaana furay nag gabadhka wakiila duqa magaalada Andrew Ginther, iyo waxaa yimid city council, iyo waxaa yimid dad fara badan oo ka qayb galay. Qorayaashu waxay soo bandhigeen buugaag aad u fara badan oo afaf badan ku qoran, laakiin mainly english bay kuwada qorayeen. Waan wada eegnay, waana maartay, waana loo mahad celiyey. Marka dhammaan communityga Soomaalida la socda buugaagtaas waxaa laga helayaa library-da Columbus oo idil TV-ga Ohio TV oo deeqasoona ayaad hogaaminayso. Waa inaad mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa book fair-ka lagu qabanayay Carroll Road Library, New American Book Fair. Wuxuu ahaa cajaa'ib, aad bay u qurxoon tahay. Waxaa kasoo qayb galay qoraalayaal badan, waxaa kasoo qayb galay dad madaxa oo maaragtay ka tirsan siriga state-kaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa maaragtay aan uga mahadnaqayaa Somali Ohio TV oo deeqasoona ay nala joogto halkan. Waana ka faa'iidaysanay book fair-ka, wuxuu ahaa mid cajaa'ib ah. Waa mahadsantiin. A'uudu billaahi min ash-shaytaani rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha kugu xiran deeqa waa salaamaya. Halkan saake waxaan u nimid inaan ka qayb galno New American Book Fair.
oo lagu qabtay Abadan Carl waxa soo qayb galay anagoo badan oo community ga ah waxaan ku boorineyna de meshani umad kale gudisan baa isugu timid oo Columbus community ah oo nooc walba isugu jira qof walba buugaagtiisii buu ku soo bandhigay haqiiqatan buug Soomaaliya oo ama qof Soomaaliya oo buug ku soo bandhigay ma arag aruuro badan baa hadda jira oo qaalada dadka nagala yimid xataa ah oo buugaag soo bandhigay oo wax sawiraya oo ka faa'iideysanaya fursada iyo waqtiga iyo chaaniska dad waaweyn oo qaaradaha kala duwan iyagana ka yimid adduunka dacaladiisa oo sida aan Mareykan u nahay Mareykan oo ah oo waqtiga iyo bulshada isu timid iyo book fairka New American Book Fair uga faa'iideynaya ummadooda marka waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed bal fadhi ku dirirka maqaayadaha inaa buug inta u beddeshaan ummadaha meelaha isugu imaanayaan aad timaadaan caruurta aad keentaan caruurteena ay iska deysa un hadal un inay dhageysatay ay wax qorto oo aad ku dhiirisaan inay wax qoraan oo ay yimaadaan oo ummada ay la jaanqaadaan deeqo iyo inta ku xiran si gaar ahaaneed baan u salaamayaa walaashay deeqo oo u taagan mar walba inay ka qayb qaadato bulshada meel walba oo ay ku kulanto iyada iyo Kawthar iyo community ga dad badan oo halbowla u ah oo saakeena la jooga jira way salaamayaa dhamaan deeqo. My name is Deba Uwadia. I am the publisher of the New Americans magazine and also executive director of New Americans Information Community Information Center. And we are partnering with the Columbus Metropolitan Library holding the New Americans Book Fair here at the Carroll branch of the library. And so this is the first of the of our annual New Americans Book Fair. Thank you so much, Ohio Somali TV, for coming to cover this event. We are so proud of you, and we know all the great work that you have been doing in the community. We really love it, and we'll continue to appreciate your support, and we'll also be there to support the Somali Ohio TV. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقة وكوثر موسى إن مانتي وحان تشوغنا إن لايبراري قوين عصوب هذا كولومس لغا هرقليي وحا إله سبحانه وتعالى فرصة نوسيي إن انقبرنا برنامج وقوه رأيي نيو أمريكان بوك فير ولغو سبنديق آيي دادك وحقورا إي دادك وحقورية بوك تأي قرين نيو أمريكان اسكا أما دادك إما قران تسكا إن وبرنامج رنتي آد أوين داد بدن كسوقب غالين إن وحكا سوقب قبل قومي ذرنتي أذو كلا دوان وحكم ذاها وست أفريقيا كسوق قبل است أفريقيا كسوق قبل باكستاني إن دي المنطقة ناي almost like إفريق most of the countries كأهاي دكان قف قدت بدن أو وحكا قرن بوك كقرن تاريخ ضاضة أما نلاش مراهن كو إمادين أما وحي أركان بوك بدن very interesting ذرنتي لغو صابن لجاي إن وان كفر حسن هاي إن قب كأها نو أنا جو سومالي أو قبل كان دكان إن كم من هاي دت كم تقعنا برنامج كان سوق بنقابيي خاص تراني وكوثرة أو كم ذاها أورجانيس رسكا إسكوسو دبرد برنامج كان مانتي رونت فرصة داس وحاربة إن دت كو معرفة أي كفاءة إستان أو بوك تا جتان أو أقرستان أو المهو ذي أوجيان وحكجر الميرير أو دأدو ذكير تهاي تبان سنو أو بوك قري أو لقو دي رجلني بوك بدلنا قران مركا أرنتا سوكالة إن واحد وحكتو سنة سا إن معرفة أي قف كستو حقر كره دي ودد على قف استو متقانا ونننن خبرة له متقانا وح كجران حكمة اه إنه معركة وح صو صار كرو دبعا والله سعتان وح كستو جوجل كجرا ما وح كستو يوتيوب كجرا سند وح صح أتقاذن كرت لكن وح بوجل وقرا الله صوب بليش كرايو ووح أوقفك ومعركة يي وكو حساب تام كرو إن هالكلام أنت بحاسيده كلام اللي جوجا بابليشرز قف كي ربا إنو واح قرا إن داد بابلي شرسان اللي جوغا أو بوغا سو سارا أو كو سحايا أو كو أغرنايا أو ريفرنس كوغيالي بوغاغا أو
كوتستوسينا أمريكا قفكو باهن إن شاء الله بإذن الله ونلص حرير كرا وكحرير ناشر جذها بوقت صارا سيدو كلا ضد وآخرية وحي أقرا إن شاء الله بإذن الله مرلا بعدي مرصد حاد وحنلاقي قفك استو ساكا قبل جرناء معذي ونجلس قاعدة برنامج كان آدي هذا وما حسنت هاي متقانا بوقتها إلا ونن قفك استو بوقها قاعدة وجرج هلا هذا عروت بوقت هذا إيو بوقت تاريخ ذا كل هلا جتو سيدو كلام هلكم حقوم هاد علنيا أو قفك استنا لجوا إن أوهايو سومالي تي في أو رنتي wax badan nala qabtay oo saaka ino soo kalahay oo markasta oo Soomaalida ama dadka ajaanibta wax kasta oo community gadan oo ah runtii nala garab taagan aad iyo aad baa mahadsantihiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh well good evening and assalamu alaykum my name is Imran Malik and I am the current chairperson of Dublin's community inclusion and advisory committee today I'm part of here arranging the volunteers for this event which is the first of its kind and that's happening in our own corridor here in Columbus, Ohio. And we are very proud of this initiative and we are hoping that this initiative will grow in the years to come. Today we had almost about 20 to 30 authors and as well as 20 to 30 tables, but our hopes are eventually we'll have 500 authors from all over Midwest in the years to come and then also make this event grow bigger and bigger. You know, New American Initiative is a great initiative and it is the work that you know we are all proud of, bringing diversity forward. Diversity, equity, and inclusion is the core mission and vision of City of Columbus, as well as all the Central Ohio New American communities. Our hopes are that you know we will be able to continue finding partnerships and alliances that will bring communities together and make you know known of all the social fabrics that exist in America and that call America as their home. We all came here for on different boats and different ships, but now we are all on this ship together, and our hopes are that you know continuously with our outreach and with our, you know, working together, we can move forward and make communities stronger, safer, and more tranquil and prosperous. And that's our hopes are today. And, you know, I'm very appreciative of Deba and his team. And, you know, again, all the youth volunteers who are here from different communities as well, representing and making sure that, you know, their engagement and their participation is visualized, as well as also appreciated and acknowledged. And these are the leaders of the future. Our hopes are that, you know, these youth leaders will be the ambassadors and mayors and you know the decision makers of our communities of future America and we wish them success and we wish the success to this event as well. Thank you. Okay, hello, my name is Leshi. I'm the founding member and president CEO for Ethiopian Tohado Social Services, ETSS. So this book fair is really one of the unique perspectives that I have seen. It cultivates power, it cultivates passion, It encourages you know our young writers in Columbus, Ohio. So really we appreciate the organizers, Deba and Imam Imran and others. This is the kind of things that we have to do because you know the generation has to learn the truth and the information that they deserve to be. So thank you so much for having me and really this is a good event that I was very encouraged and learned from it about it. Assalamu alaikum dhamaantii meelba joogtaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo bandhigani lagu qabtay Columbus Ohio waa markii ugu horeysay masha Allah waxay soo invite gareey Kawsar Musa aad baan ugu mahadcelinaa inay isku keentay dhamaan bulshadeena Soomaaliyeed waana loo baahan yahay dhalinyarta inay meeshan isku yimaadaan hooyooyinkina imaadaan carruurta la keeno carruurta la tusiyo buugta adduunkan waxa uu qiimaha badan waxa wax akhriska qofka hadduu wax akhriyo damo ah wax akhrisid damo ah dunida la socotid soo markii waxaan ka codsanayaa dhamaantiina inaad saaxiib la noqotaan labriyaash magaalada ku yaal waa free iska imaada labriyaasha buugta akhrista ee wax akhriska hal badii qof walba meesha ku jira hadaa dhaqtar tahay buugta dhaqaatiirta akhri hadaa lawyer tahay buugta lawyerada hadaa tahay business aad ku jirtid maadaama anaga Soomaali aanahay 98% xub badanaa businessyada soo markii maadaama Soomaali aanaha business aan ku jirno soo waxa wanaagsan buugta businessyada laga qoro in la akhriyo caalamka la socdo bulshadana wax badan lagu soo kordhiyo aad baan ugu mahadcelinayaa Kawsar maanta inta joogta kaal Kawsar bulshada salaam aad baan ugu mahadcelinayaa inay soo wiyaad gareysay meesha igu cusuntay magaalada Columbus Ohio hoola badan baad ka qabaneysa bulshada aad baan kaaga mahadcelinayaa waa loo baahan yahay dad active ah in la helo bulshada caabiyaan maxay yelee bulshada wuxuu u baahan yahay dad soo saaro oo dunida la socono Mareykan baa joognaa Columbus Ohio deganahay ama whatever any state aad joogtid maahan inaad gudaha ku jirtid guriga isku joogtid soo bax community kala arag aan sameeyno strategic partnership community-da kale inaad dhex galno aan wadankii ka dhigno wad
wadankeena meel ugu ma socono mareekanka caruurteena ku dhalanayso waa ku dhimanayna intaas oo sano joogi doonaan soo markaa wayna in bulshada kale ay arkaan awooda aan leenahay ganacsiga aan leenahay Soomaalidu waa aragtay maqaayadaha ugu macaan baa leenahay cuntada la kariyo businessyada wax walba quraacda saaki aan keenay meeshan waxa laga keenay maqaayad Soomaali ah laga keenay quraacda saaki aan meeshan ku cunay maqaayad Soomaali baa laakiin dadka dhan way ka heleen soo markaa waa in cuntadeeni culture-keeni music-keeni dadka aan tusino society kala seeno arkaan insha Allah TV-gan aad baan ugu mahadcelinaya waqtiga ay geliyeen community-ga wa maasantii meel baa dunida joogtaan waa anigu Cabdalla Weyahmar waxaan leeyahay dadaal iyo guul baa ino balanaa insha Allah meel baa dunida ku joogtaan salaam alaykum